xildhibaan Sayid Cartan Ismaan oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolkaasi Saaxil ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi isagoo tilmaamay in gobolka Saaxil uu xaalad adag soo maray xilligii xukuumadii madaxweyne Siiraanyo sidoo kalena madaxweyne Muuse Bihi laga filayay inuu wax ka qabto xaaladii kala duwana ee gobolkaasi soo maray uuna soo dhaweynayay socdaal la filayay in madaxweyne Muuse Bihi uu ku yimaado gobolkaasi isagoo ka hadlay inuu wuxuu yiri marka hadaan arinka safarka berber waxa ka filayso ama gobolka Saaxil uu ka filayo aan horo ugu maro waxaan u kala qaadayaa laba horta gobolka Saaxil waxa weeye waa gobol ku sugan duruf aad iyo aad u adag waxaanay tahay waa mid cumilo iyo durufo kale u heliyaba berbera hadaan ka soo qaato waxa gobolka ama caasimadiisu tahay gobolka Saaxil ee berbera waxaad moodayna xukuumadii Siiraanyo ay aad iyo aad ugu talxadagto oo magaalada aad iyo aad u baabisay oo nidaamkeedu dhan ama haykalkeedii dhan ay dumisay waxaana lagu dumiyay wareegtooyin ama warqad yar oo buluuga oo madaxtooyada taalay oo dadan u ilaahayn aan ehel u ahayn gacanta u gashay ayaa wareegtooyin noocaas ah ayaa magaalada gebigeeda lagu baabiyay waxaan filayaa Muuse Bihi madaxweynaha qaranku waa inuu xogogaal u ahaa berbera iyo gobolka Saaxil iyo duruufaha ay ku sugan tahay aad iyo aad buu xogogaal ugu yahay hadaanu iska indhamarinay hadaan hore ugu socdo marka berberi waa magaalada xaaladda ku sugan ee wareegtooyinka lagu naafiyay weeyaan madaxweyne Siiraanyo marka uu tagana waxa dhaqan u ahay inta oo la soo wareejiyo oo waxyaalo lagu soo wareejiyo magaalada in qol lagu xirjiro qol fadhii jiray xildhibaanku hadalkiisa uu sii watay waxaanu madaxweyne Muuse Bihi ugu baaqay inuu kurgalo xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi ku sugan yahay dad iyo dunyaba isagoo ka hadlayna wuxuu maanta hadday tahay oo madaxweyne Muuse Bihi berbera imanayo ama gobolka Saaxil safar ku imanayo horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaanu xildhibaan laga soo doortay waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa dhaqdhaqaaqiidina imankaba gacanta ayaa lagu hayaa waxa laakiin Muuse hortaala inaanu dariiqadii Axmed Siiraanyo ku socon jiray Axmed Siiraanyo markuu tago qol buu fadhii jiray cid allaaliya cid la kulmi jirtay ama cid loo yeedhi hadday odayaal tahay hadday baarlamaan tahay hadday cidda ay khusayso ama arrinka gobolku ka go'ay tahay cid allaaliya cid la kulmaa ma jirin qol baa la fadhiisan jiray dabadna waa laga soo qaadi jiray waxaan leeyahay madaxweyne haddaad magaalada tagto la kulan dadka wax ka go'an hadday odayaasha tahay hadday culimada diinka tahay dadka magaalada jooga og duruufta magaalada waxay ku sugan tahay warayso xaaladda gobolka wax weyn ka qabo waxaanad yeeshaa cid ha ku hadlayn adigu nin garanaya oo ka waraya inta balgaarigaaga ka haysta xaaladda gobolka ku sugan dadka warayso oo dee la kulan oo xog rasmi ah adoo haya dabeedna wixii tallaabo laga qaadayo ama berbera baahiyaheeda jira ah dee talaabada waxaad kaga jawaabaysay reer berber horta way ku sugayaan oo waa mid uri ugu dambeyntii xildhibaanku wuxuu soo jeediyay in la soo dedejiyo mashaariicda kala duwan ee danta ugu jirta Soomaaliland ee laga fulinayo gobolkaasi Saaxil isagoo ka hadlayna wuxuu yiri waxay ahaayeen mashaariicdaasi shan mashruuc oo package ah oo isku xidhan ayay ahaayeen mashaariicdaasi waa dekedda dhismaheeda waxa weeye waa free zone-kii waa madarkii raidka ahaa iyo wadadii iyo saldhigii military afar waxay ahaayeen mashruuc danta Soomaaliland ayay ahayna Soomaaliland baa dani ugu jirtay hal mashruucna wuxuu ahaa saldhigga oo danta Imaaraadka Carabta ayay ahayd ee wax dana oo Soomaaliland haba yaraatay ka dheefaysa ma jirin Imaaraadku waxa ay fuliyeen kii dantooda ahaa way fuliyeen oo ah dhismaha saldhigga way fuliyeen dhismaha dalka dhismaha saldhigga way fuliyeen kaas oo 70% imika haatan gebagaba ah afartii mashruuc kale ee
كوحدنا مشروع ولوح الله عليه وح لقى قبطي هبايراتي مجرتو وح أنا هشيش وها إن سنة جذه لقى بلاه وإما كانت طبعاً بلور دار هذا أيه نافتي مجدي لوب الله ماي وح ما أنت تهاي دور تلاقي حلا لقى منو يجينا شقة ديو بلاه من تايين ويجين هدانو نهاي برا بنكي يا هدانو نحيل برا نذي قرنك يا هدانو قبر كصاح نهاي dadkeedii waxa la eegayey maanta tee in la bilaabo shaqadii laakiin waa samreenahay waxaanu dooneyna inaan 4 mashruuc ee danta umada ahaa ilaa imaraadku koodi way bilaabeen dhameeyeen oo gabagabo ku taageey 4 mashruuc ee dekedda wadada iyo madaarka raidka ah iyo free zone-ku in degu xooda la wada dhigo shaqadaas ay mar ay wada bilaabanto way mashruuc waliba mashruuca kale ayuu kaabaya dekeduna wax macaan ay dhismaa dekeduna wax macaan uu yeelanaya ma jiraysu hadii aanay helin wado marka waxay reebar bare ka sugeeyaan madaxweynaha in 4 mashruuc oo wada socdo madaxweynuhu dhagaxa u dhigo Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.